waxaa guud ahaan ba gobollada Soomaaliland saaka ka bilaabmay itixaanaadka barnaamijka shaqo qaran kaasoo xukuumadda Soomaaliland ay shaqo abuur ugu samaynayso dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana saaka xarumaha jaamacadda Sanaag University iyo dugsiga sare Xaaji Aadan saaka imtixaankaasi u fadhiistay in ka badan 400 arday, waxaana kaalmadaasi shaqo ka faa'iidaysan doona 330 arday, kuwaasoo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda. Waxaana goobaha imtixaankaasi ay ka socdeen kormeer ku mareeyay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran iyo barsaar buuxinka gobolka Yuuliyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo madax kale. Waxaana barnaamijkaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka. Waxaan u nimid imtixaanka maanta ka bilaabmay 8:00 subaxnimo caasimadda gobolka Sanaag magaalada Ergaabo, oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhow 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran. Waxaa la qaadan doonaa haddii la yiraahdo marka imtixaanka la saxo si cadaalada gabadh 330 oo boqolkiiba 30 ka mid ahi ay yihiin gabdho, 560 ay yihiin wiilal, 500 ay tahay naafo. haddii la yiraahdo waa wax soo biiray gobolka Sanaag, waxay noqon doonaan shaqaale, madax, mas-uuliin, saraakiil. haddii la yiraahdo inta soo baxdaa waa arrin soo kordhay, horena waa ti dhowaan loo tartamay 50 kaalmood oo gobolka Sanaag lahaa. Saasay isudaba soconaysaa insha allah, waa horumar. waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda xafiiska guud ee imtixaanaadka Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo weliba madaxda maamulka gobolka. waxaana dhinacooda ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen barnaamijkan xukuumadda Soomaaliland ay shaqo abuurka ugu samaynayso dhalinyarada Soomaaliland. imtixaankii shaqada qaranka ardaydiina iminka imtixaankii way ku jirtaa, waanay u fadhiisteen si fiicanna, waa loo wadaa nabadgelyaha, wax dhibaatayna ma jiraan oo lala kulmay. hawshuna aad bay noogu fududahay, qolada gobolkuna aad bay noola shaqeeyeen. tamaanuna gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah. waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha shaqo qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka. aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa siday noola shaqeynayaan xafiiska guud ee imtixaamaadka iyo mas-uuliyiinta barnaamijka shaqo qaranba. aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan noola shaqeynayaan iyo jaamacadda iyo iskuulka Xaaji Aadan. gel wahabi ah u socda oo nabadgelyaah, run ahaantiina ay gelayaan arday fara badan oo 376 arday. waxaana loo baahan yahay inay si fiican ugu guuleystaan. waxaa looga baahan yahayna waa 330. gobol Sanaag isagu waa gobol baaxad weyn ah, insha allah waxaan ku rajo weynaha inay ku guuleystaan imtixaanka, ayna soo baxaan intii looga baahnaa gobolka ay buuxiyaan, ayaan ku rajo weynahay. Xaaliyado daahir telefishinka caalamiga Home Cable TV, xarunta dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo.